caasimada deegaanka Hareerida caawa waxaa lagu qabtay madal qurux badan oo markaasi ay soo agaasintay dowlad deegaanka Hareeridu. Waxaa lagu dabaaldegayaa xuska sanadka cusub ee 2044. Waxaa kasoo qayb galay madax dowlad deegaanka Hareerida ka socota oo ugu horreeyay wasiir kuxigeenka dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Hareerida mudane Cabdijabaar. Markaasi waxa uu warbixin naga siiyey bal sidaa u socoto iyo munaasabadani waxay ay kaga dhigan tahay iyo dadka Hareerida waxay uga dhigan tahay munaasabadan. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa layidhahdaa Cabdijabaar Ismaaciil, waa ku-xigeenkii dhaqanka hiddaha waan ahay. Markaa sidaa daraaddeed maanta munaasabadu waxay ahayd, waa maalintii cashuura ahayd, waa bishii sanadkii 2044, taas ay ahayd taariikhdu. Marka mar walba xafladan oo kale waxaa la qabtaa bisha koowaad sida tirada muslimka hijrada, markaasaa la qabtaa iyadoo tobankeedii baa la qabtaa xafladdaas. Xafladdaas waxaa jira waxaa lagu ciyaar baa jidaa, ciyaarta ka sokona waxaa jira dhaqanno kala duwan baa jira, sida Hareerida loo yaqaan. Dhaqankaas oo ka mid ahaa haddeer dumarku way ciyaarayaan ciyaarta dumarka, iyo waxaa la yidhaahaa cunto oo shuuro la yidhaahdo oo inta la bisleeyo subag lagu daro. Dhalinyaraduna way cunaysaa, dadkuna way wada cunayaa. Waxaa wada cunaya dadka magaaladan ku wada nool iyo nawaaxigeeda, dadka ku wada nool iyagu aan qofna la kala soocin bay wada cunayaan. Markaa kabacdina waxaa cunaya waraabaha inta subag lagu daro. Marka waraabuhuna ujeedadu waxay tahay in waraabaha loo cunsiiyo magaaladan, magaalada dad way isu wada jecel, dadka iska daahe, xataa waraabahana nolol wadaagi karaan nolosha iyagoo aan waxba kala qaban. Meelaha kale waxaa loo yaqaan waraabaha inuu dad cuno ama xayawaanka xoolaha cuno, laakiinse magaalada markuu yimaado arrintiisa waraabarnimada wuu iska daayaa. Wuxuu dadka ula dhaqmaa sidii dad qof oo kale. Waraabahaad arkaysaa isagoo intuu soo dul fuuro oo hilba kaga qaadanaya, waxaad aad siiso gacantaad ku siinaysaa. Meelaha kale waxaa loo yaqaan waraabaha kii dadka cuni jiray. Way fog tahay taariikhdu, way fog tahay. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay hadda ujeedadu in dad magaaladan dad iswada jecel, arrintaasaa rabay in dadka la ogeysiiyo. Sidaa daraaddeed baa waxaa laga xigeeyay maalintaas maalin xaflada oo dadka intay soo wada dignaadeen ay waa loogu wada dhigay. Sidaa daraaddeed ay baa xaflada loo dhigay. Caan bay ku tahay magaaladan. Midda labaadna UNESCO baa la rabaa in la diiwaan geliyo sidii hadda ka hora shawaal oo kale. Petition baa jira. Petitionkaas waxay dhigeen heer ahaan sidii shawaalka oo kale. Waxaa la rabay in loo dhigo qaybo fara badan bay ahayd. Sidaa daraaddeed haddii intaas la buuxiyo waa la diiwaan gelin karaa, haddaan la buuxin lama diiwaan geli karo. Waxba kama dhimna. Maalinta raggii intay daawadaan shuruudda iyagu ay dhigeen baa jira. Shuruuddaas ma buuxaan mise way ka dhiman tahay? Annagu waxaan ugu talagalnaa xafiiska iyaga inay arrintaas buuxsanaato, communityguna intuu ka qayb galo, dadka kalena intay qoomiyadaha kale inay ka qayb galaan ayaan u talagalnay. Odayaasha, dhalinyarada, dumarka, wax walbaan meesha intay kasoo qayb galeen bay ciyaartaas. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in la diiwaan geliyo, shuruuddana laga aqbalo. Saan u baranaye mahadsanid. Salmaan Mukhtaar, Som News TV, Harar. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac
xidig 8 eber 8 afar gees ama xidig 2 eber 2 afar gees. Tayo wa telesom.